بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. برنامج شيء تحناي نوها كبر حسابته اونلاين غور كاست يغور كاست تشوفته برنامج كل قبل نقول ما شاء الله واحنا صوره ما استناي وحين نورين شري بولر كوردريسك بولر كوردريسك لاير سكاس بعد كسو شقيل سنوا لبدا حبو سلاغيده هره بالك سنه وا وا ريكتانجولر بولر بدل كونه وها ويان وا بولر marka hore waxaan awoodo saaran warorto maxay yihiin kombalgas numberska inta aan dhigan what they are about kombalgas numberska sad meshas ka arkaysan kombalgas numbers is a combination of real numbers and imaginary numbers kombalgas numbers waxay ka kooban yihiin isku darka nambarada realka iyo imaginary numbers laakiin dadka barmaan real numbers waxa laga yeeyay inaan garanayn هل هذا اللي هذا صار هو كمبل بس نمبر كي؟ كمبل بس نمبر بس كورت لما قيبو ده هو يبان كل شيء. قيبو حاله هذا إيماجين اللي بعيره. قيبو نم حاله هذا خيال بعيره. and مرك هروح ندور إيه نفهمه. وام حي خيال نمبر بس. خيال نمبر بس هو waa nambar hada lagu muujin karo xariiqda tirada qiyaas nambar isku waa nambar hada lagu muujin karo maxay xariiqda tirada ay lagu muujin karo xariiqda tirada oo garan samayn maayo mid ka qiyaas nambar isku waa 100 kiiba 100 in inta badan waa aragno in wax ku tirsano in wax calaamadsano aynu magalana sa ku shaqeyno ay noqon karaan nambar isku waxa la dareen nambar isku waa xariiqda tirada lagu muujin karo weyn xariiqda definition goob qiyaas nambar isku hadaba saynu wada aragno laba qaybood baan kula jibinay left koob qayb waxa la yiraahdaa rational numbers baa la yiraahdaa qaybna waxa la yiraahdaa irrational numbers baa la odhanayaa qaybna waxa la yiraahdaa irrational numbers baa la hadaba irrational numbers kani maxay ahaay rational numbers waa dhif fonto soo qaatayo waa tirooyinka loo qori karo jajabka numbers which can be written as a fraction square and rational numbers baa hadaba waxaan eegaynaa iyaga leftar koogi maxay noqonayaan rational numbers kii maxaa kamid rational numbers waxa kamid ah natural numbers kii waa natural numbers kii waa kamid tirooyinka tirsiima wixii loo oran jiray tirooyinka tirsiima marka waxa la tirinayo maxaa laga bilaabaa 1 2 3 saas wada dheela ma insha Allah whole numbers kii waa kamid whole numbers kii waa kamid hal roo yar 0 box soo biir waa 1 iyo 2 iyo 3 ila ma sha Allah sawad maxaa kamida integers kiba kamida integers ku waa maxay marka integers ku waa abyanayaasha toogan ama taban waxa la leeyahay whole directed numbers ku waxa la leeyahay 0 ba kala qaybiya xagan waxa maran minus ka xagana waxa maran maxay tirooyinka toogan iyo tirooyinka taban way digi font ku soo arkay ma garanaysay qoloyinkii Soomaaliya ku soo dhigtay wadamaarkan koox halada maxay inta jaris bal inta jaris ka hadaad maqashaan dhismal ma geeyo wariyadan iyo ma gaar ci jiray waa whole directed numbers bal yaa and maxaa aynu qornay kuwan waxa ahayn tira idil baahan ci jameelahay kuwan ci jameelahay kuwan ci jameelahay de ci jab kibay noqday marka maxay noqday ci jab kibay noqday kuwan natural numbers bal la count numbers noo yaraa kuna waa whole numbers ku tirin ku halagu tirsanay and waxa la yiraahdo hadaba and waxa la yiraahdo recurring decimal recurring decimal iska waxa la yiraahdo mar repeating decimal iska kaas si fiican u fahamsan ma maleen waxa la yiraahdo maxay repeating decimal iska repeating decimal iska waxa kamida ribiit dhis samayska waxa kamida waxaan leeyahay waxaan leeyahay salaaha waxaan isna 0.33333333 bay noqonaysaa salaaha
waxaan haysanaa maxay wadamaystaweekani waa wiilgii uu soconayay waxaan haysanaa 3.17 maxay noo raaco dhismalkii noo hore kale terminate dhismalis ku qoraynaa terminating dhismalis waa ku dhismaliska dhamaanaya weyn waa ku dhamaanaya wayaale waa ku maxay dhamaanaya ku dhamaanaya maxaa kamida ku dhamaanaya waxa kamida maxaan dhahday ku dhamaanaya waxa kamida 0.253 oo kale waa dhismalkaas ku istaagay maxaan u qori karnaa chachab boqol baan ku dhan kun baan ku dhufan karnaa kuna waynu qaybin karnaa terminating dhismalis maxaa kamida terminating dhismalis waxa kamida tusaale ahaan 3.1654 oo kale halkaas ku istaagay waa ninkala duwanyihiinoo kan maxaa soo noqnoqonaya kan nambara isku midaa soo noqnoqonaya eeg nambara isku mida kan soo noqnoqonaya oo de repeated dhismalis ba kan laakiin nambara isku mida ma soo noqonaya laakiin dhismalkiiba ha ayay istaagayday dhismalkiiba istaagay walaale intaasa waxaa laga xusuusinaya wixii loo jeeda real numbers may maxay igu horay irrational numbers kan bay igu horay irrational numbers waxa weeyaan waa inta cagskeeda waa inta cagskeeda waa tirooyinka aan xididka ka bixin maxaa ka mida walaale waxa ka mida radical 2 oo kala kamid radical 2 wixii laga saaro maxaa soo baxaya 1.4267981011 ila iyo midiinka soo socday wax istaagay maa waxaan dhismalada noocaas oo kalaana waxaa loo dhanayaa maxay waa non-terminating and non-repeating decimalis way. Repeating, decimalis way. Waa inta cagis kiba. Kan maxay nidhi? Waa repeating decimal. Maxay nidhi? Waa terminating decimal. Ma istaagayaan waa koowa waa non-terminating. Hadda la soco. Repeatingna ma aha oo ma soo noqnoqonayaan. Oo dayn ka tusaalan 1.4267185 wax soo noqonaya ma istaagayo wax soo noqonayaan ma jiraan. Iyaga irrational intaas kusoo koobi karnaa badde irrational numbers-ka kusoo koobi karnaa halkaa wariyaadha heeno halkaa maxay inooga haray hadaba halkaa waxay inooga haray oo qaybta inagu cusubayna maanta aadka u xiisaynana waxa ka mid ah waxaan la yidhaahdo imaginary numbers-ka waxaan dhahday iyaga waxba kuma tirsano qarniyadii labaatanaad wixii ka horreeyay waxba laguma faljirin nin ma garanaysaa italiyaaniyaba eerweydhaaba ka daba tegey oo balwaxan kuma lagaas waxaan la yidhahdo imaginary numbers-ka toos uga daba tegey ardayo siaad imaginary numbers-ka u fahantaan aan xalino quadratic equation let us solve this quadratic equation x square plus 9 equal 0 sida caadiga x square baynu haysanaa kana waa constantkii waa cd ba la wareejin jiray dee sida iga wareejido caqabad taas waa minus 9 x kaliya inuu baahnaa xaggana square root ka saar xaggana square root ka saar deedna maxay loo soo baxay xaggana square root ka saar x xaggana square root ka saar minus 9 haya taas waa minus 0 oo dhawo maxaynu ku soo aragnay markaynu algebra dhiganaynay haddii nambarku uu negative square root noqdo waxaynu odhan jirnay hee It has no real roots. يعني مستحيل الحل بين الأوريجين. أما هو الأوريجين بين no solution بين الأوريجين بدي. هل قصدك قد تيجي؟ أرزمي فانتي. هل قصدك قد تيجي؟ مت كلام no so قال. 5 plus square minus n plus 5 equal 0 بنا هيسمع. إن هنا الأوريجين كون استنى نمبر كا. أعتقد 5 plus square equal minus 5. حاجة شنو قريب حاجة نشنو قريب. maxay noo soo baxay walaale xagga ma kan shan qaybin xaggana shan qaybinno x square maxay noo soo baxaysa minus 1 bay x square noo soo baxaysa x square waxay soo baxaysa minus 1 bay x square noo soo baxaysa then x xaggana square root ka saar xaggana square root ka ka saar xagga markay square root ka saarno plus or minus minus 1 soo baxay minus 1 na madama nambarku uu yahay root kiisa uu yahay waliba dhaban weliba aan idinla hadlay idin sheegay halka waa f roots kuwan ka hadlay wariyaday f roots kuwan ka hadlay square root minus ma qaato ayga dowladda waa waxa weyn ma qaato minus ma garanaysay 4 root ku
فوريس رودكو سقو ماينس مقاطو وحنا لقينا هذا سيسيس رودكو ماينس مقاطو وحنا لقينا هذا إيريس رودكو ماينس مقاطو ساسو كلام كه لكن ها كيو رودكو ده وقاطو ده وكان كلام كه سارو سارو كسار يا ترى ده مركز صدق ترى سكول رفتو ماينس تون سبع الناس يصير ده وها ماينس تري سقو عادي وقولي ها سوقا فايفيس رود اوف ماي ماينس تري تو ترى ده مركز شن ترى سكول رفتو أنا سيسمع هاي ماينس تير تو أنا سيسمع دي واحد ماينس تو وياله لقى ما فهمتين مركب روتس كابو قصدي منه وF روتس كقوة لقى هذي أوكي هل كذا ما حين كوارقنا سؤال شني وين نوصل بحويدي سؤال شني وين نوصل بحويدي وارد مرتين ما حين نوصل بهذي إذا سنوري روتس إذا سنو سوريشة ثنا ما حين نوصل بحويدي إذا سنو سوريشت لنا those numbers are called imaginary numbers باك أوله imaginary numbers كم هم سالو سقطا one minus radical nine comma minus radical one comma وليه minus radical one كا headline كان صورين دونا إن شاء الله تعالى we are very interested to radical minus one هاي محل هذا قصوى minus radical seven وكذا those numbers are called imaginary numbers تروين كا أنلا إن محل هذا square root كقشرة نيجاتيف كا and solution كا هاي أيام هذا imaginary numbers بلا هذا imaginary numbers كان كان قايح نمر كا إن imaginary numbers are numbers that one square gives negative result طبعا غوره imaginary من دوني نقرده imaginary numbers and are numbers one squared gives negative result ولهذا ميد ولي سوارك تبغى حاسوكر ميدر واحد صغير غيره قبل ذاك هاي مين غيره لأنه ماينس ثري هذي ماينس ثري لقول دفتو بوزيتيف فايف غيره شيخنا بعدها غيره ماينس سكس هذي نقول دفنو ماينس سكس حاسو بحاجة بلا ثري سكس حاسو بحاجة هنا غيره النوم بس كواح نقول برام ناي هذي اللي بين نيجاتيف لا سكول دفتو هنا النصيان ماي بوزيتيف النصيان لكن ما تم حد عاي معجزة كلا سو بحاجة لابن نمبر واحد ماينس أمر كله سكول فتو ماينس أي ماينس نسيان فاك هني كاره هان كويس أنا ماينس ثالث كله بعمر كويس أنا مكان طال ماينس ثالث كله إن كاره لابن شيء سكول فتو يعني إيكول ماينس ناي إيكول ماينس ناي تسوب تام عداي وعلى ذا رداق كود اللي سليم عنك ماينس ناي بس كورنا ياه أنا عداي يدي لابن أمر كله سكول فتو ده ماين غني ماني سكوير غني شر سكوير كني سكوير كل ماينس اللي بحين ماشي محينا وهو هذي ماني سامي نوقف هذي مركب هواي خيال نمبرس كي هو حبة يعني جسدا سوى تارو هل كاوي كوك خلافين خيال نمبرس كي هو imaginary numbers مركب لبن imaginary number negative مركب لا school of the day become negative بين الله هل كاوانا قاعدين مركب imaginary numbers are numbers one square gives negative result وهاي نصينا يا نتيجة ماين سوي نصينا يا and أنا أشرح كين هذا بوك محل هذا بالصوت المرة كم بلغ اسم نمبر سكادا ويمكن محل كوبين يمكن إم غير نمبر سكون هاينا imaginary number وين هاينا كم بلغ اسم نمبر سكوا سكودر ك imaginary number سك هي real number سك هذا بس زد بينو قالن كم بلغ اسم نمبر كين نيكو كم بلغ اسم نمبر كين هو حكوا كوبي A plus B I الأيضا هل كذا نقول عن دونا إن شاء الله تعالى قيب ثني وقيب تي imaginary كهاي قيب ثني وقيب تي real كهاي هذا بقى imaginary إن كمبلة قسم نمبر هو كوبين يهاي قايب ريالا يقايب imaginary هو كوبين أوكي خيال نمبر إسكا أنا واحد شيل إذا كمبلة قسم نمبر إسكا أدى الله يستعمل ويبقى يمكن ما درنا تكنولوجيا شيل اسمه دارك أدى ما درنا تكنولوجيا استعمال كيس سكري وأنا قاعد نقول ما أنتوا رجعنا حساب حسيت رأي جانا الدين هو حيوصل على well of mathematics it's still to well of mathematics and نورت صارن دي يسين وقتي انو يري عليري ورت فيزيكس كو دي غتاري بارك الكتريسيتي كو لو استعمالها الحاليه المعلمين توس بيدو سامبالها الكتريسيتي كو لو استعمالها
marka in sha Allah waliba xagga dambe gaarno waxa la yiraahdo demorganis slow markii in shoodin in sha Allah si toos ah baynu arki doonaa toos ah markaa arki doonaa jeedo electricity oo loo isticmaalo waxa loo isticmaalaa radar loo isticmaalaa for second signals ka loogu raadiyo waayo imagine number scan de carno touch ama taaban karatay waxa loo isticmaalaa cellular and wireless mobiles ka loo isticmaalo maxaanada in technology ka loo isticmaalo maanta waxyaabaha wireless ka oo dhan qayb weyn buu ka yahay kumbalgas number scan wireless ka in maxaanada waxa cellular maxaanada technology ka leeyahay raadana signals seeking ka aad buu qayb weyn uga qaadanaya in maxaanada physics ka meelo badan xataa biology ka qolayinka maxaanada biology ka aad buu isticmaalo iyagu markay maxaanada raadinayaan okay waxaan hadaba u imanaynaa bal waxaan la yiraahdaa ay baynu baranaynaa halka waxaan ku fahmay ogeyde wax ay la yiraahdaa imagine number iska qaadanayaa inuu baranaa dad een real number iska markay eegtaan real number isku maxay ka bilaabmaan one bay ka bilaabmaan waxaan oranaynaa unit of imaginary number is one afwan warhan unit of real numbers is 1 maxay hadda u baahnay unit of imaginary number bayno baahnay maxaa ugu horeeyay ay baa ugu horeeyay sama ay bay soo qaadanaysa maanta laga bilaabo waxaan oranaynaa I is equal to radical minus 1 unit of imaginary number is radical minus 1 radical minus 1 maxay inuu leeyahay I bay inuu leeyahay wayaan taa qabayaa I square na maxay noo leegtay? I square minus 1 baynoo leegtay. Sababtoo ah I square maxay leegtay? War I maxay leegtay? Radical minus 1. Oo lagu dhuftay radical minus 1. Dee labada square garay, maxaa soo baxay? Minus 1 baa soo baxay. Oo minus 1 markaa. Haye, I power 3 inta la xifdiyay idii sheegay sheekh. I power 3 maxay noo leegtay? I power 3 waxay noo leegtahay. I power 3 waxa ay noo leegtahay. Tusaale ahaan, waa I square. oo lagu dhuftay i t i square maxay noo leegtay minus 1 yaa waxa noo samaynaya minus i baynoo leegtay i square baa minus 1 noo leegtay maan bedelay i square baa minus 1 noo leegtay minus 1 baa dii i ku dhufay meena minus i ahay minus i baa halkan waxaynu haynaa i power 4 i power 4 na waxa leegtay 1 baynoo leegtay maxaan inoo soo baxaysa i power 4 i power 4 waxa leegtahay i square times i square minus 1 leka i square ta kala minus 1 leka minus 1 minus 1 ku dhufu waa plus 1 halka aad loo fahmo riyada halka waxaan leeyahay i power 5 i power 5 waxay noo leegtahay halka waxaan leesanaa i power 3 oo lagu dhufto i power 2 riyada i power 3 maxay soo qaadanay aw i power 3 waa minus 1 miyaneyde i power 3 waa maxay maydi afwan war i power 3 waa minus i baan dii u jeednaa halka ayna waarina i power 3 waa minus i power 2 na waa minus 1 bal intaad minus 1 ku dhufo minus times minus waa i i square maya waa i dimensional haddaba hintis baan idin siinaya intaa wixii ka dambeeya tusaale ahaan waxaad u baahan tahay i power 8 baad u baahan tahay maxaad u baahan tahay i power 8 baad u baahan tahay waxaan nasan 4 qayb 8 4 kan ka qayb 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 noo ka muuqta waxa uu hadhay 2 ku dhufay 8 maxaa soo hadhay 0 so 0 um soo hadhay i power 4 ba inta ni left ka igu left i power 8 i power 4 ku leeyahay hadayn i power 10 raadinna ka waran i power 10 waxaan nalana warbal 10 4 qayb 2 2 u sii 8 maxaa soo hadhay 2 soo loo mi soo hadhay i power 10 wuxuu leeyahay i power 2 intaas waxa leeftay maxay i power 2 warda i power 2 maxay noo leeka minus 1 inta way ka dambeeyay sasa diyaar doonta insha Allah taala 4 kun baad insha Allah ka qiyaas qaadanaysa more detailna insha Allah taala war idin ka siinaya ardaygi kombalaga sanbaris ku cusbaayeen maxaa oranaysa waa maxay kombalaga sanbaris ku dhin kala muraado maxaa oranaysa kombalaga sanbaris ku waxay ka kooban yihiin laba qaybo qayb imaginary iyo qayb real oo hadaba maxay imaginary iyo real marka imaginary numbers kuwa numbers which has no real roots waa numbariska aan garanaysay negative square root kale ayaa loo dhansaa waa numbarada marka la square garay negative soo baxa loo dhanaysa real numbers keenna waa kaas aw maxaan la i definition kaga muhiim yahay
وحنوري إما تخيل نمبر إسك يوت كيس وان إما جينا النمبر إسك يوت كيس هو ماينس راديكال وانو وآي وينو نقولي ما كان إنت هسوا مين كونسب كعشر كين ميلاد بنتين هو يسقى عشان دون تا عشر كا إلا إن بالغير ضيع سوي كل بينه وصوب بيرة يعني عشر كارد يقدر يستمع يوتيوب محمد مات كوري محمد مات مركو كورة شكرك محمد هذا هو بهي بمقيس راعي دونا سبسكرايب وسين سوى حياة وسوى ده مو صدى لكن سبسكرايب تمك تجلس غير كل فترة راعي سو أي مركز أو حرك أو لو صدى مركز تك سو قري إن شاء الله تعالى إنك كفاية استبر رجينا يا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.